Laba xisbi oo kamid ah kuwa ugu waaweyn deegaanka oromada ee dalka Itoobiya ayaa waxa ay shaaciyeen inay qaadaceen doorashada guud ee dalka Itoobiya lagu wado inay ka dhacdo horaanta bisha Juun ee sanadkan. Xisbiga OLF ayaa sheegay in dawladdu ay dhibaato markaasi joogto ah ku hayso madaxdiisa, isla markaana aanay xilligan u suurageli karin inay ka qayb galaan doorashada dalka oo markaasi u muuqata mid aan ku dhici doonin jawi xor ah. Doorashada Itoobiya ayaa dib uga dhacday xilligii loo asteeyay oo ahaa bishii Agoosto 2020, waxaana haddaba arrimahaasi ka wareysanay Xirsi Cabdulqaadir oo ka faallooda arrimaha Itoobiya. Waxaynu ka wareysanay markaasi qaadacada OLF iyo dabcan xaaladda guud ee dalkaasi Itoobiya, waxaana uu markaasi u waramay wariyaha BBC-da Faadumo Macalin Abuukar. OLF waa ururadii la dagaalami jiray dowladdii hadda la bedelay kitalafta hogaaminaysay muddo badan lasoo dagaalamaysay. Marka iyagu waxay ku andacoonahayaan maadaama xubno xisbiga ka mid ah mas-uuliyiin iyaga ka tirsan ay jeelasha ku jiraan, xafiisyadooda qaarkoodna la xidhay, ayay u sameynayaan waxa ay u diiday inay doorashada uga qayb galaan. Mar horena way ku hanjabeen oo waxay yidhaahdeen doorashada sida kuma geli karno iyadoo ay naga xidhan yihiin mas-uuliyiin iyo xubno xisbiga, xafiisyadeeduna ay xidhay. Marka dhag waa loo dhigi waayo horo hawshii horey usii socotay. Marka ilaa hadda way ka biyadiibtay, mana rabaan inay ka qayb galaan doorashada ilaa arrimaha wax laga qabto. Waxaa kasii horeeyay oo doorashada qaadacay Oromo Federalist Congress, marka bal ka waran miisaanka siyaasadeed ee ay labadan xisbi ku leeyihiin saaxadda siyaasadeed ee Itoobiya. Laba urur oo waaweyn oo ururada ugu waaweyn ee Oromiya ka diiwaan gashan ama dalka ka diiwaan gashan, deegaanada ugu weyna ama ugu dadka badan ay kasoo jeedaan ururadani, runtii carqalad bay ku abuuri kartaa oo legitimacy-gii doorashada laftigeeda in questionable ay geliyaan baa suurtagal ah, maadaama laba urur oo major ah ay yihiin deegaanka ay kasoo jeedaanna deegaanka ugu dadka badan ay yihiin, uu kana soo jeeda ra-iisul wasaaraha dalka ka arimiya xisbiga Dr. Abiy Ahmed. Marka waxaa habboonayd in xal loo helo waxyaabaha ay ka cabanayaan oo isku cabasho ay yihiin labada ururba, maadaama dad badan oo sida ninka la yidhaahdo Bakhala Gabra iyo Jawaar Maxamed oo laba xubnood oo aad u waaweyn oo rodkan weyd ku leh deegaanka Oromiya ay xidhan yihiin xaqfi waqti xaadir, iyo kuwo kale oo qaar badan xafiisyadoodana qaarkood ay xidhan yihiin, iyaguna waxay leeyihiin ilaa arrimaha wax laga qabto doorashada kama qayb galayno. Dabcan aadeynta u badan waxa ay markaas ku dhacaysaa xukuumadda uu hogaamiyo Abiy Ahmed. Marka muxuu yahay mowqifkeeda ku aadan arrimahaas? Dr. Abiy Ahmed xukuumaddan uu hogaamiyo isbeddel bay ku timid, kacdoon shacab bay ku timid. Raggii hormuudka ka ahaa kacdoonnadaana maanta jeelka ku jiraan sida Jawaar Maxamed iyo Bakhala Gabra oo ninka gudaha kacdoonka ka waday ah, iyo Jawaar Maxamed oo banaanka ka waday. Marka waxay dowladdu ay ku andacoonaysaa u leedahay maxkamaduhu inunbaa xaq u leh cidda ay siideen cidda ay xidhi, laakiinse sida ay dadku inta badan ay qabaan ama mucaaradku ay qabaan waxay leeyihiin maadaama labada nin political weight ay leeyihiin, shacabkuna ay aad u jecel yihiin in baqdin ay jirto nimankaasi inay doorashadu ay kusoo bixi karaan ururadooda, marka saasaa loo xidhay bay qabaan dadka inta badan ee mucaaradka. Labada xisbi ee doorashada qaadacay sidaad adiga sheegtayba waxay kasoo jeedaan deegaanka Oromiya ee uu ku abtirsado Abiy Ahmed, marka culays intee dhan ayay arintan ku yeelan kartaa ra-iisul wasaaraha? Runtii dee doorashada quruxdeedu waxa weeye in xisbiya mucaarada ay kula tartamaan, mar haddii ururadii ugu weynaa ee deegaanka ka socday ay ka maqan yihiin saxada siyaasadda ama saxadii doorashada, runtii macno badan iyo quruxdii doorasho laga filayay ma yeelanayso. Waxay iska noqonaysaa doorashooyinkii dhici jiray oo kale u dadkuna waxay kasoo daashadeen ama ay la qabsadeenba wax doorasho macnaha u eg kamay dhici jirin Itoobiya. Dowladdii hadda tifeelafta ay hogaaminaysay baareeftu siday doorashada u qaban jireen dadku waxay iska aaminsan yihiin xisbiga dowladdu inay soo baxayso. Marka saxad doorasho xataa ma muuqato dalka markaad eegto, ma moodid dal doorasho ka dhacaya markaad eegto deegaanada aan hadda xasuusto deegaanka Soomaalida. Markaad eegto dadku iskumaba hawlayaan, isuma dhibahayaan oo waxay aaminsan yihiin oo perception ah in xisbiga dowladdu inuu soo baxayo oo fair and free election aynan dhacayn. Marka maadaama waxaan uu soo daashaday doorashadii lixaadna aysan tahay, shantii doorashoy ka horreeyana uu ahaa doorasho selection ah aan election ahayn,
ان دوت كي برسبشن كاسي خبان او معناها واحد ان تراست بدل او دوت كو اي كا قبان ما جبت وحا كا قروح بدنان لهي ان اي دوت كا معارض كل سي دي اي دورشدو فري فير الكشن لا غديغو شعبتي او ان منان اني وحان حق او اي لي عيد اي دور ان اني دورنيان اي ان منان marka waqti bay qaadan doonta in doorashada boqoraad ay ka dhacdo dalka hadda fi waqti haadir sida ay u socoto umalayn maayo doorashooyin door wax ka duwan inay dhacayaan xirsi abdul qadir oo arrimaha etiopia ka faalooda una waramay faaduma macallin abuu karayo kaasi aha